waa waddanka Indonesia. Waxaa joogta xayawaanka jibisada oo halkan idinkaga muuqda. Waxaa afka qalaad lagu dhahaa koonda. Waa xayawaan halistiisa aad u badan. Waa ugaarsade ama hantar. Mar walba meel fog ayuu ka arkaa noolaha kale. Wuxuu wax ku dilaa nuxsiga. Wax walba oo nool uu dilayaa. Hadduu wuxuu aad u ugaarsanayaa labadan wiil oo walaalaha. Waxay joogaan haro ku taalla Indonesia. Jibisadu waxay soo galaysaa safar oo xabadka ay ku soo xamaalinayso. Waxay u soo socotaa dhankooda, waxayna rabtaa inay soo gaarto biyahan. Weliba waxaa kale ay awooddaa inay biyaha quusto. Ay awooddaa sida malaayi oo kale inay hoos kaga timaado dad ama noolaha ku jira badda. Hadda waxay toos u abbaaraysaa labadan wiil oo walaalaha oo ku dabaalanaya harada. Nasiib daro, wiilashu kama warqabaan in bahashan ay ku soo fuuleeda. Waxay u soo socotaa dhankooda, ayagu way ciyaarayaan, wayna iska dabaaldegayaan. Indonesia waa waddanka ugu badan ee labaad ay ku nooshahay jibisada, oo ay ku dhib qabaan beeralayda oo inta badan ay ugaarsato bahashatan. Waa xayawaan lixaad leh oo awood leh. Waxay awooda qofka bini'aadamka ah ama noolaha kale inay jibiso. Labadan walaalo way mushaaxayaan, harada ayay ku ciyaarayaan. Laakiin akoonda ama jibisada waxaa u muuqata labadan qofood oo meel fog ay ka arkayso. Waxay soo maraysaa hadda cawska iyo dhulka hoostiisa. Waxay rabtaa qaabkii ay ku soo geli lahayd haradan. Ugu dambeyn, markii harada ay u soo dhowaato, waxay rabtaa mid ama labada wiil mid ka mid ah mid inay ugaarsato. Runtii waxay mowqif ka saaraysaa sidii ay ku soo gaari lahayd biyaha iyo meeshii ay ka soo geli lahayd. Dhulku waa dhul doog ah oo cagaaran, waana meel barwaaqaysan oo hara iyo cawsba leh. Iyaduna waa meesha keliya ay ugu jeceshahay inay ku noolaato haradan iyo dhulka sida u barwaaqada badan. Indonesia waxay la tacaalaysaa bahashan jibisada ah oo inta badan dadkeeda waxyeelaysa. Laakiin waxaa lagu tiriyaa Indonesia iyo India waa dadka ugu badan ee u tababarta sida loo difaaco bahashan. Runtii bahashan sidan u xoogga badan leh waxa ay tilmaamaan dadka khubarada ku ah inay madaxa ay ka jilaan tahay. Qofka way araga ama ku tababartay ankoonda ama jibsida, qaabka ugu horeysa ee loola dagaalamo waxay yidhaahdaan waxaa laga qabtaa madaxa. Waxaa fududaan karta in awood ahaan aad kontaroshid, laakiin bili'aadin ahaan adigu aad bay kugu adkaan doontaa ankoonda oo khatarteedu ay adag tahay in madaxa la qabto. Hadda waxaa socdaan jibisadii, waxayna socotaa waddada. Waxay rabtaa inay webiga dhinaca ka gasha qaab walba ha ku ahaato. Hadda waxay socotaa oo ay rabtaa inay ugaarsato wiilashan walaalaha. Laakiin wiilasha ayagu qabarkan jibisada ma hayaan, way iska mushaaxayaan, biyaha ayayna ku dhex jiraan. Laakiin wiilashan waxaa ku jira wiilal ka mid ah, mid ka mid ah oo garanaya jibisada sida loola tacaala. Waa laba wiil oo da'dhexaad kale ah, mid weyn iyo mid yar, waana walaalo Indonesian ah. Hadda jibisadu waxay rabtaa in ama ay ku fikiraysaa inay biyaha ay soo gasho. Biyihii way usoo dhawaatay. Hadda harada waxaa ku jira hal wiil. Waxaa u soo gashay jibisada wiilka, gacanta ayay ku dhigtay hoos hore wayna ku dhigtay wiilka. Way haysataa oo waxay rabtaa way isku duubtay jibisada. Laakiin nasiib wanaag, jibisadan dhirir iyo dhumceedaba waxa weeyaan mid da'deedu aad u yartahay oo wiilkan isku duubtay. Hadda wiilkan wuxuu ka hayaa madax, wuxuuna la galay biyaha, wuxuuna u qaylinayaa walaalkiis ka weyn si uu ugu gargaaro. Hadda waxay jibisadu isku dayaysaa in gebi ahaanba wiilka ay muquumiso. Dhulka ayay ku riday, waxay rabtaa inay isku fidiso, isku duubto. Laakiin nasiib wanaag, madax iyo asna ka haystaawo wuula tacaalaya. Markii saddexaad way ridatay, wuxuu u qaylinayaa walaalkiis ka weyn. Waxaa u soo baxay walaalkiis oo durbu u yimid. Garab iyo gargaar buu u siinayaa. Hadda wuxuu u soo jiida dhanka beriga ah oo dhulka ah si jibisada loola tacaalo. Madaxa sare ayuu ka hayaa. Hadda walaalkiis ayaa isku dayaya inuu difaaco walaalkiis ka yar oo ay bahashan ku dhex qabsatay biyaha. Laakiin
hadda wuxuu qabtay dabadeeda, wuxuuna isku dayayaa inuu ka furo duubka ee uu ku samaysay walaalkiis. Wiilka yar xanuun ayuu dareemayaa oo jir go' ah ee jibsidu ku samaysay. Hadda jirkiisii qaybtii u horreysay ayaa laga furay duubka. Waxaa hadda socota in gebi ahaanba laga furay bahashii. Waxaa la xakameeyey jibsida awooddeeda oo madaxeeda ayuu gacanta ku hayaa wiilka weyn. Sidaas darteed, meeshaasi waxaa nasiib wanaag ku badbaaday wiilkii yaraa oo ikhtiyaalkii ama shirqoolkii jibsida ay u maleegtay inay ku dhex disho biyaha uu ka badbaaday. Nasiib waxaa leh wiilka yar oo runtii la tacaalay kana qabtay madaxa ilaa uu berriga bannaanka ula soo baxo. Hadda jibsidii dadkani waa dad aqoon u leh sida loo qabto ama sida loola tacaamulo. U fiirso wuxuu ka hayaa madaxa sare, jibsiduna waxay isku dayeysaa in ayda naftirkeedu ay isku dubtay wiilkan weyn gacantiisa. Hadda waxay si sahlan ku heshay gacanta qaybta hore inay wiilka isaga duubto. Wiilku hadda ma deyn karo madaxeeda, isku dayayaa inuu gacanta ka baxsado, laakiin nasiib xumo ayadiiba isku dubtay gacantiisii. Hadda waxaa mar labaad khatar galay wiilka weyn oo gacantiisa ku sigtay inay jabto. Waxaa isku duubtay jibsida oo rabtay in markan ay asna gacantiisa muquuniso. Asna wuxuu ka hayaa madax, wuxuu dareemayaa xanuun iyo caburin ay ku samaynayso gacantiisa, laakiin wuxuu dareemay hadda inay jibsidu haysato asiga. Laakiin wuxuu hadda warsaday gargaar walaalkii si ay u jiido gacantana ugu fujiyo, laakiin xanuun ayay dareensiisay. Jibsidii waa la muquuninayaa, waa la furayaa, gacantiina ugu dambeyn wuu ka baxsaday. Hadda gacantiisii way ka baxday, gacantii kale ayuu ka qabsaday. Wuxuu dareemay xanuun ay u geysatay iyo jirko gacantan ah. Walaalkii ka yarna sidii hore ay u aragnayba waxay u geysatay dhaawac oo dhanka jirko ah iyo lafa xanuun ah. Jibisadan waa jibiso yar oo aan gaarsiisnayn jibisooyinka heerka caalamiga ee weyninka ama kuwa loo yaqaano anconda ee dadka ama geedaha burburiya. Da'ahaan bahashani waa mid yar. Hadda waxay kaxaysteen jibisadii iyo wiilkii walaalkii ahaaba. Waxaa idiin soo gudbiyey barnaamijkan anigu Cabdulaahi Biikole. Waxaan idiin rajaynaynaa mar walbo inaan idiinla socodsiin doono barnaamijka idinkana subscribe-ta meesha farta saara. Dhammaasintihiin aad iyo aad ayaan igaga mahadcelinayaa daawashadii aadna daawateen.